xaflad si heer sare loo soo agaasimay isla markaana looga hadlayay mideynta iyo wadatashiga beesha Karanle ayaa habeenkii xalay ka dhacday gudaha magaalada Tanjida. Xafladda oo ahayd mid ay soo qaban qaabisay jaaliyadda beesha Karanle ee ku dhaqan dalkan boqortooyada Saudi Arabia gaar ahaan magaalada Tanjida ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay gabayo buraanburo iyo heesooyin ka hadlaya wadaniyadda iyo kuwo ka hadlaya ammaan ay u soo jeediyeen deegaanka qaarkood oo ay degto jaaliyadda. Xafladdana waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimaadiin, aqoonyahanno, hooyooyin iyo dhalinyaro fara badan oo isugu jira rag iyo dumar. Sidoo kale intii ay socotay xafladda ayaa waxaa dhaliilo kulan loogu soo jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya iyagoona ay sheegeen inaynay u soo xasilin xuquuq ay ku lahaayeen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadkii madasha ka hadlay qaarkood hadaloodoodii waxaa ka mid ahaa salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan marka goreysaan u sheego beesha meel walba ay joogto haddaanu nahay jaaliyadda ku nool Sacuudi Carabiya inaanu nahay far, inaanu nahay hal, inaanu nahay waaxid, inaanu nahay hal meel dad iskala soo jeedo oo maaragtay hal hadaf leh. Waxaan rabnay marka inaan halkan waxaan isugu nimid dadkan tirada badan oo qiimaha iyo qaayaha badan waxay halkan isugu yimaadeen inay u caddeeyaan dadkii ka dambeeyey ee jooga waddankii Soomaaliya inay yihiin jaaliyadda halkan ku nool, hal qof, hal shaqsi, hal far. Dadku waxay yiraahdeen jaaliyaddu qolaba waa qolo, meelba waa meel, qolaba waa si. Annagu waxaan u ballan qaadaynaa una sheegaynaa odayaasha naga dambeeyo inaan nahay hal far, gabar, wiil, oday, dhammaan inuu nahay hal far. Marka waxa kaloo jiro oo na soo gaaray oo halkan isugu kaaya keenay na wada kacshay, dhiiggeena kacshay, waxa waaye odayaashii joogay magaalada Muqdisho oo aanu ka dhalanay eena dhalay ee waalidka noo ahay ee waxgaradkahay inay tabanayaan dhaliil aad iyo aad weyn. Markaan runta isu sheegno waxa weeye been waxba ma tarto, been waxba ma tarto. Nin walba wuxuu yahay iyo wuxuu galo waa la garanayaa. Annagu haddaana beesha Karanle magaalada Muqdisho annagaa degna, annagaa degan, annagaana deegaan ugu leh. Soomaalidu waxay tiraa qofkaanan run sheegin beena u kaydsan. Waxaan isugu nimid xaqiiqada marka aan ka hadalno waxay tahay sida aan ku midoobi lahayn iyo sida aan uga hadli lahayn xaqayna. Beesha Karanle haweeye Muqdisho waxaan u malaynayaa inay qayb leedahay haddaana la isla baalinay. Teeda labaad waxaan halkan uga baaqayaa oo qaas ahaan aan salaamayayaa duqa murusade, waa ninka la yidhaaho Maxamed Xasan Xaad. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Gaafow. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Jarnaal Cabdullaahi Bariise. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Maxamed Abuukar Jacfar. Walaalayaal, haddaad tihiin beesha Karanle haweeye nabad aadan keenina wan laysan imaan karin wallaahi. Madaxweynaha waxaa farriin oo faraha waxay tahay inuu degmada Daynila uu lamid dhigo degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii amni ee ka jiro amnigeeda lagu taageero, haddii amni darre ee ka jirto amnigeeda waxa laala wixii lagu sameyn karo in lagu sabado. Laakiin inaa qabiil lagu afaalgaadoyo ama qabiil aasaan ama mursado dheera asaab, taasay ku taha. Madaxweynaha farriinta u diraa waxay tahay taas ayadoona dhaliil nagaheen madaxweyne madaxweynegaa jeclaayaa tahay, laakiinse ummadda Soomaaliyeed isku mid ka dhig. Madaxweyne, horta marka hore waa ku salaamnay. Marka labaad waxaan halkan fariin aan kaaga soo dirayaa oon risaalo aan kuu soo marsiinayaa anigoo jooga Sacuudi Carabiya. Dhaliisha aana dhaliishay xumaatada aan nagu sheegtay annaga anagoon shaqo ku lahayn Al-Shabaab oo dhalinyaradeen iyo wiilasheen sidii hilibkii oo kale loo dubanayo maalinkasta inaan soo qabto xabsiga aa ku tuuraysid, waxaan anaga aan shaqo ku leenahay ma aha, sharafteenana ma aha. Dalka la xirmeeyey halgankii Soomaaliya loo halgamaayay Talyaaniga dadka waddanka ka bixiya annaga waay, haddaanahay beesha mursade, beesha Karanle, dhulka Soomaaliya aan ku leenahay nuska nus annagaa dowlada ugu hibeynay, dowladda annagaa siinay nusna ilaa ay hadda annaga magaceena uu ku tirsan yahay, ma fahmino. Meelaha aa wax ku soo barato oo jaamacadda Gaheer ee ka mid tahay waxaan dhiilahay maxay adbeerta daraawiishta u jeeda dowladda aan siinay meel ka siilahay kana annagaa iska leh. Soomaaliya waa nalaga yaqaanaa Karanle, beesha Karanle gobonimada ee ka qaadato dalka Soomaaliya waa naga yaqaanaa. Waxaan rabaa danta meesha loo yimaaday dadka badan waa ka leexdeen, laakiin anig si toosaan u taabanayaa annaga Al-Shabaab ma nihin, nabadiidna ma nihin. Dowladda haddii ay jirto annaga qaybaan ka nahay, haddii nabad ay jirtana qayb weynaan ka nahay.
سيدا وقتين بدلان مامل قبيل بيكون سنتاي سومالا مامل قبيل بيكون سنتاي كونفور وقتين ما توا حكى سعودو وحان أنا أودي الله الله يا مدحينها دولة الصومالي حد الشيخ محمود يو هدي لا يكون يا رئيس الوزراء إن أنا قال شباب أنا إهن نبدينا أنا إهن ونبدأ كجعلنا غفل وما تجو سكست الله حتى حفلة يا وحي كسوق قبل جبود الجو عادون نبدون يدنا دمان تك كسوق قبل وجيده ده لقد ده هنكري سيدا يقف رحسي هنا مذا أنت باش جالي جالي ده باش كرا لا ما هاد عبد القادر عمر تيفيق الرويال مقالة جدة سعودي عربية.